arayaha wakaaladda biyaha berbera injineer cabdiraxmaan cartan guuleed ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay kaydadka biyuhu uga yimaadeen magaalada berbera iyo kaalmaha ay biyuhu ka cabbaan xaafadaha koonayaasha ee magaalada berbera sida xaafadaha jaamalaaye iyo xeebta batalaane iyo kaalmaha ay ka qaataan booyadaha dhisaya laamayada magaalada berbera sidoo kale maareeyuhu waxa uu kormeerkiisaasi ku maray maxjarada xanaanada xoolaha oo ay wakhtigani ku sugan yihiin xoolo aad u badan oo ka guuraya waxaana guud ahaanba biyaha magaalada ahaa ayaan goobahaasi uu maareeyuhu marayay qaar si xooggani uga soconaya biyuhu maareeyaha ayaa markii uu kormeerkiisaasi soo dhammaystay waxa uu warbaahinta u sheegay inay xilligan magaalada berbera haysato biyo ku filan waxaanu meesha ka saaray warar ay qorayeen qaar ka mida warbaahinta muddooyinkii u dambeysay oo sheegayay in ay magaalada berbera xilligan soo galeen soo food saartay biyo yaraani maareeyaha oo arrimahaasi sharaxaya waxaa ka mid ah hadalladiisii waxaanu telefishinadan iyo u yeelnay warar laysla dhex marayay baryahanba oo ka hadlayay biyaha berbera iyo biyo yaraan iyo oon iyo waxyaaba fara badan baa ka jiray magaalada marka waxaanu ugu yeernay saxaafadda inay waaqiciga jira nala soo arkaan waxaanaanu soo wada marnay magaaladu siday u dhantahay waanu soo wada marnay min cidhifkeeda ilaa cidhifka u baaleeya si ay xogta dhabta ah ee ka jirta iyagu ama warbaahinta dee u siiyaan ama iyakuna noogala warbixiyaan wada shaqaynta iyo waaqiciga jiran aanu sidaa ugu wada socono biyaha magaaladu horena dhowr jeer oo horena waa saxaafadda waan u sheegay biyaha magaaladu way wanaagsan yihiin cabsi jirta iyo werwer looga qabaana ma jiraan xilligii xagaaguna waa sii gabaabsiba mowsimka carafada ayaa iminka inagu haray isaguna waa mid si kalsoonile aan filayno inaan uga baxno magaalada dhibaatada keliya ka jirta waxa weeye xaafado taagooyin ku jira ayaa jira xaafadahaasuna annaka waxay noogu qorshaysayin i d b dadkii barakacayaashaha kaalmaa jira loo sameeyey oo xaafadahaasu inay ku cabbaan ay ahayd kaalmihii jerikaan baa dee ka dhaansanay ama laba jerikaan buu dhaansanay reerku kaalmihii waxay isu beddeleen dhismayaal dabeedna magaalooyin kale oo wada dee villa abaa ka soo baxday waana bariga magaalada ayay u badan yihiin qorshe ugu jiray oo loo amalayna ama u qorshaysnayd oo biyogelinayna ma ay jirin xaafadaha ee waxay ahayd meel xaafad barakacya waana xaafadda burcasheekh qaybta ee qaybo ka mida weeye tv-yada iyo saxaafaduna way soo aragtay waaqiciga runtii ah waxaanaanu imi ku tala jirnaa oo iyana noo socoto noo qorshaysan sidii aanu xaafadda qorshe cusub u biyogelina maadaama ay i d b ahayd i d b-gana dee ay isbedeleen oo maxaa ay isu bedeleen magaalooyin ay isu bedeleen guryo waaweyna ay ka soo baxeen in dee lagu daro qorshaha muxuu ahaa waxqabadka ugu dhisa ugu dhaqsaha badan waanu noo socdaa qorshahaas intaa iminka ay ku sii cabbaaneed ayna waxa weeyaan intii i d b-ga oo ay dee culays badan saareen wax aanu magaalada looga cabsi qabo iyo qolada saxaafaduna dee wixii ay soo arkeen iyaga kusii dardari waxa aniga muhiimadda aan maanta saxaafaddan ugu yeedhay iyo tv-yada ay tahay inay indhahooda ku soo arkaan biyaha magaaladu xaaladda ay ku sugan yihiin marig cismaan siciid telefishinka caalamiga somsa tv berbera